wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Soomaaliland. Waxaana wasaaraddu sheegtay in dhammaanba uu imtixaankii si nabad ah u gaaray dhammaan goobihii loo asteeyay ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Oo maalin sabti ah waxaynu Soomaaliland ka daafureynaa imtixaankii fasalka 12aad iyo kii dugsiga dhexe fasalka 8aad oo arday 4,000 oo arday gaadhis ay imtixaankii bilaabayaan. Gudoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa warbaahinta ugu warbixiyay tirada u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 8aad iyo fasalada 4aad ee dugsiyada sare ee Soomaaliland. Soomaaliland gudaheeda oo dhan imtixaanka wada gaaray, saakana waa looga wada fadhiisanayaa. Waana Ilaahay mahadii nabadgelyo ku wada gaaray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay nabadgelyo ku soo wada celiyo. Waxa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud totalka guud tirada guud waa tan 22,925 arday oo dugsiga dhexe waa kii dhexe intaasi labiyo dhidig hadaan u kala saarno iyo 12,815 waxa weeye waa wiilal. Okay, habluhuna 12,900 marka isku daro waxay noqonaysaa tirada guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysa totalka guud 14,482 arday wadalka oo dhan waxa wiilala 8,216 arday waa wiilal. Gabdhana waxa ah inta kasoo hadhay tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiro kale iyo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta waa 188 arday, micnaha waxa weeye awal si gaar ah ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan maroodi jeex iyo tog dheer, iyaguna waa tirada ardaydu. Waxa kale oo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala beer oo tog dheera, isagana waxa u fadhiisanaya iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan fanfoorada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Soomaaliland oo dhan 7,390 arday waa isku darkooga, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Soomaaliland meel kasto ay joogto inay ku galaan caafimaad guulna waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa saxaafadda oo runtii ma taqaanaa la'aantood aan daciidiba cid ka war hayseen, iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Inta yar marmar ku yar qalloociyaana de waxay nolosha ka mid tahay basbaastii saxaafadana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Laakiin waxa leeyahay imtixaanku waa iska sidaa waa waxaad kaleer wada arkaysaan, way idiin furan tahay fasalada, waad arki kartaan ardayda su'aalo waad weydiin kartaan, waxa la waxaanu qarsanaynaa ma jirto. Iyaguna waxaa ka dareen celiya ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 4aad ee sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Maanta waxaad u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliland, bal magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo dareenkaaga. Magacaygu waa Maxamed Cabdilla Askar, waxaan dhigtay iskuulka Secondary School in Branch 1. Maanta imtixaanka shahaadiga baan fadhiisanayaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ardayda dhammaan ardayda Soomaaliland waxaan rajaynayaa inay ku guuleystaan imtixaanka, aniguna waxaan ka jeenayaa inaan ku guuleystay imtixaanka. Yaad fariin u diraysaa maanta ardayda, waalidiintii kugu soo tabacday, macalimiintaadii? Waalidiintiina aad baan u salaamayaa, macalimiintiina aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ardaydana idinkuna waxaan leeyahay iyo intaad jecel inay wax bartaan dadaala oo waxbarta waan leeyahay. Ani raxiim magacay waa Mustafa Axmed Cabdilaahi, kana socda iskuulka Ilaahay Secondary School. Walaal dareenkaagu aad buu wanaagsan yahay, waxaan rajaynayaa nasiib wacan aniga iyo ardayda ila gelisa dhammaan Soomaaliland iyo halkanba. Marka waxaan leeyahay nasiib wacan mashaallah. Bal ka waran, 12 sannadood ayaad sugaysay fursadan maanta, maxay kaaga duwan tahay waqtiyadii hore ee geedigaaga waxbarashada? Wallaahi wax badan bay iga duwantoo 12 sano soo socday, weli waana 13 sano soo socday. Marka inaan maanta soo gabagabeeyo waxbarashadeydii dugsiyada hoose dhexe aad baan ugu faraxsanahay.